waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka kaamirada galganacsi oo todobaadkii laba jeer aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha ee ganacsiga ee galganacsi. Maanta barnaamijkeena waxaa marti ku ah kambaniga Bush Furniture oo iibiya qalabka guryaha sida jiifafka, fadhiyada, qalab xafiiseedada iyo waliba sharaxaadooda. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka kaamirada galganacsi waxaanu gudaha u geli doonaa xarunta Bush Furniture. Bush Furniture oo iibisa qalabka guryaha iyo xafiisyada sida jiifafka, fadhiyada iyo sharaxaada xafiisyada iyo waliba guryaha. Markaad xaruntan gudaha usoo gashid, waxaad dareemaysaa jawi kale iyo adiga oo meel kale tagay, waxaana ka muuqda bilic soo jiidasho leh. Qofka meeshaan usoo doonta alaabaha kala duwan sida alaabta jiifka waa indha daraandaraya oo dooqi baaba ka lumaya. Galganacsi waxaa la hadlay Saki Jeelani oo ka mid ah halweynada Bush, wuxuuna ka warbixiyay Bush iyo waxyaabaha ay qabato. Assalaamu calaykum, macmiil Bush Furniture. Waxaan bilaawnay 14-ka. Waxyaalaha sameyn waxay ka mid yahay jiifka, fadhiyada. Waxaan leenahay laba xarun ee ku yaalo xarun dibka iyo Blender. Waxaan kalaan leenahay laba shidood aan ku saarno jiifafka fadhiyada dalka Soomaaliya. Haa, marka laga reebo jiifafka aad ku sameysay gudaha dalka, ma jiraan waxyaabo kale dalka dibadda aad ka keentaan? Haa, way jiraan. Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad keentaan? Waxyaabaha ka mid ah waxa waaye decorationka fadhiyada jiifafka inta badan, laakiin fadhiyo waxaan ku sameynaa dalka, ku sameynaa wadamada. Wax alaabta aad keentaan? Haa, Turki, China, Dubai. Marka laga reebo inaad gabaan jiifafka iyo fadhiyada, wax kale oo ka baxsan oo ay shirkadda qabato ma jiro alaabo kale ee dibadda? In badan waxaan sameynaa designerka sida guryeeda waan design gareynaa, xafiisyada waan design gareynaa. In badan waxyaalaha decorationka waxaan xilsaarannahay in aan qurxino custom gurigiisa. Qalab xafiiseedka waxaa ka mid ah sida miisaska, boosjeerka, aksanjeerada, sida decorationka iyo waxyaalaha lagu baahan yahay xafiiska. Kasta xafiiska lagu baahan yahay. Haa, waxaa daawanaysa barnaamijka macaamiil oo ka mid ah macaamiisha Bush Furniture ama hadda kadib noqon doonto. Macmiil waxaan idhi lahay kusoo dhawaada Bush Furniture, anigu ah Zakariya Jizan Maxamed oo teamka oo Bush Furniture ka mid ahay. Waxyaalahan uu ka mid yahay jiifafkan Turkiga waa ujeedin, waa nuucinta had ugu dambeeyay cusub waaye. In badan waxaa lii weydiiyey jiifafkaas, lii weydiiyey waa keenay. In badan kastama waxaa naga codsadeen inoo waxyaala oo keenno oo si jiifafka camal u keenna, si decorationka u keenna, waxyaalo ka mid ah waxyaalo waxaa jira oo ka mid ah u keenno ee ku qanacsiin. Marka xarumaha Bush Furniture
waxaa kuleenahay labo meelood wuxuu ku yaalaa dhinac maka mukarama ku yaalaa dhinaca iskuuska dibka gaarihiisa midna wuxuu ku yaalaa iskuuska banaadir hadaad taqaan adiga waxaa adiga in badan oo magac ahaan lagu yaqaanaa waxaan ku dhiganahay masjid cabdullaahi ciise siinaysaa gal ganacsi haddaad leedahay goob ganacsi sida carwooyinka supermarketyada maqaayadaha iyo hoteelada sidoo kale jaanis waxay siinaysaa dadka qabta adeegyada bulshada sida isbitaalada kambaniyada daawooyinka iyo wixii lamid ah guud ahaan halkaas ayaa maanta kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena kaamirada gal ganacsi intaa barnaamijkan kiisa aha ku tilmaano waa bahdii kaamirada gal ganacsi oo idinkaga tegaysa sidaasi nabadgelyo wasalaamu llahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu